التبريد. ميسي خطط باس كرة. ميسي يتحرك. ميسي سيتكلم. dareenkaaga asxaabtaada iyo heladaada kale oo ka faa'iideysay adeega cusub ee dirista fariinta codka ah ee ay ku soo kordhisay shirkadda Telesom. Adeegan ayaa kuu fududeynaya inaad fariin cod u diri karto heladaada iyo asxaabtaada kala duwan si aad u duubto fariinta codka garaac 136 kadibna taaba 1 dabeetna gali lambarkaad fariinta u direyso.